wax laga hadla maantana waxyaabaha ugu muhiimsan inuu yahay dhaqaalaha inoogu muhiimsan laabida inooga muhiimsan dadka aynu soo saarno haddaynu dad wanaagsan soo saarno wax alla waxaynu qaban lahaynba iyaga inaga nasinayaba tusaalan ku siinaya ragga qaarkood baa waxay ku dadaaleen inay adduunyada ururiyaan oo adduunyada ay rabeeyaan laakiin aanay carruurtooda diin ku rabaynin isagoo xiiqay oo daalay oo dhididay oo jilbaha ka kicila laakiin aan dhimanna weli nool ayay carruurtiisa hortiisa ku cuneen wixii uu ku tabcaya adduunyaha oo dhan way liqeen way ka xaraasheen oo way raamadeen dadka qaarkoodna adduunyo mabuu tabcina carruurtunbuu ku tabcayay oo gacanta uu ku hayay oo inta ilaahay ka sokaysa uu ku dadaalayay dabeetana isaga oo xoog leh ayay xoolihii uu tabci lahaa qaar ka badan ayay u dhigeen ay u dhiseen haddaynu rabno ilmo fiican inaynu tarbiyayno waxaa loo baahan yahay kow gurigu inuu fiicnaado oo ah hooyadiiyo aabbuhu inay tusaale u noqdaan da'diisu ilmaha markay yar tahay dunida cidda ugu weyne uu yaqaanaa waa aabihii hooyadii wuxuu haystaa aabbihiina rag inuu u fiican yahay hooyadiina dumar inay u fiican tahay laakiin kullamaa da'diisu ay soo korto markuu isagu kor u soo koroba dherarka aabbaha iyo hooyaduna hoos bay u soo gaabtaan oo intuu markii hore u haystay waa ka soo gaabtaan ama waa ka soo yaraadaan walidaalika baa ilmuhu markuu dhowr iyo 10 jir gaadho wuxuu bilaabaa muran iyo dood iyo inuu in badan wax naqdiyo sababtu waxa weeyaan awal modelkii uu haystay aadka ula weynaa ayaa intii hore ka soo gaabta oo ka soo yaraada waxay u baahan yihiin markaa ilmuhu intuu yariyey in la baro cidda role modelka oo ama cidda uu ku dayanayo in la baro nabiga calayhi salaatu wasalaam in la baro saxaabadii nebiga in la baro dadka saalixiinta ah inta uu yaryay inuu barto cadaaladda inta uu yaryay inuu barto infaaqa waxbixinta inta uu yaryay inuu barto runsheega inta uu yaryahay inuu barto akhlaaqiyaadka dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inuu ku dhaqmo tarbiyadu waa kow waa cilmi laba maxaan dhaqnay waa fan fanku waa maxay waa artist ilmahaagu waa 3 nooc mid uun buu noqonayaa ilmahaagu inuu yahay basari waa maxay ilma indhaha kaala shaqeeya aabo soo eegaya waa basari aabo hadda ilmaha sida ula dhaqmeen basariga sida labaadu quraanku u cabiray waxa weeye amaanooyinka la ina saaray ifkanaynu hagaajinayno ayay ka mid yihiin ubadku markuu ilaahay muuminiinta amaanaya waxa uu yidhi والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون muuminiinta dhaqankooda wanaagsan waxa weeye amaanooyinkooda iyo ballamaha ay leeyihiin bay ilaaliyaan marka amaanada dunyada waxa ka muhiimsan dadka amaanada dadka ayaa ka muhiimsan ilaahay kugu aaminay amaanada dunyada marka qof kasta oo ubad ka masuula ama ummadda madaxdeeda ah amaanooyinka u yaalla ilaahay aakhira uu kala xisaabtamayo waxaynu u baahanay ilmuhu inuu sheeko helo waa laga maarmaan laakiin qisadu waa inay noqotaa qiso haadifa oo macna samaynaysa oo musulka ama afkaarta la rabo in ilmaha loo gudbiyo weeleeya waliba ilmahan dambe mucaasarka ahina siiba dugsi hoose markuu dhigto waxbay akhriyaan arkayo inan yarba saddexaad waxa dhada waa xisi dareenada ka shaqeeya dareenada oo markaad la hadlayso waa inaad ku tiraadid aabo amba hooyo waxaan kuu sheegay ma ila dareentay waa inaad ka tiraadid ma aragtay dhagteeda waxba ma arkayso ma maqashay dhagteeda ma maqlayo laakiin waxaad ka dhahaysaa maxaa ka dhahaysaa ma dareentay ma dareemaysaa inaan gurigeenu sidii loogu talagalay uu nahay inuu nidaamkii xumeynay ma dareemaysaa yaa ka leedahay haa waan dareemaya koran laakiin kii dhahan waxaad ka leedahay ma tobanka qodob waxa ay inoo soo bandhigayaan ayna tusayaan arrintan in lagu dadaalo laga hadlo la iska waraysto oo debate iyo shirar iyo doodo iyo Soomaali waa muslim waa qasab inuu muslim ahaado suurtagal ma aha cunugan waa Soomaali waana muslim laakiin dhaqankiisu wuu isbedelayaa haddaan anagu mashruuc u keenin oo aan waqtigiisa ku buuxino marka taa waxay u baahan tahay waalidku laftiisii inuu xil iska saaro iyo jariida markaa ay means kasta oo la raaci karo in la raaco
waxaan ku soo koobayaa markaa waxani waa wax dadaal iyo juhdi iyo waqti iyo xoog iyo xoolo iyo fikradba u baahan inay bulshadu isku darsato keena macallinka iyo keena wadaadka midna qofkiisa qura ma hayn karayo qofkana meel gaara kuma xabsii karaysid qofku bulshu ka tirsan yahay marka waxaynu u baahannahay inaynu ururadeenna iyo masaajideenna yeelanno waxaynu u baahannahay iskuulladeenna iyo systemkeenna inaynu yeelanno waxaynu u baahannahay naadiyadeenna iyo dhulkaynu ku cayaarayna inaynu yeelanno waxaynu u baahannahay inaynu bulsho jirta noqonno laakiin haddaad ku tala gashaan individualist qofba intuu meel dega inuu ismaamuli karo ilaa maad expertka ugu weyn ahaatid waxba ma wadi karo kuwa dheerba man maqalba ma ilba ilmahaga waqti badan geli adiga annagu raggu waqti badan waxaan gelinaa tim hortanka aan tagayna ka ugu fiican oo kaaba fiican buuq male hagaan sheekaysano waqti baan gelin waa helay ilmaha aad dhashay kugu yageli waxaa ka mid a qaababka carruurta loo tarbiyeeyo oo aan soomaalida agteeda buurayn in la qanciyo soomaalidu ilmaha waxay ula dhaqatay inaan waxba fahmaynin waxbaba kala garanaynin dan siduu sakna caskariya ku jiray ula dhaqmataa sidii qof xere military ku jira xerada militariga awaamirun baa layso siiyaa saayeel saa qabo waxaa ka samee ciddii awaamirta khilaaftana waa la ciqaabaa un waa nidaamka militariga oo askarta lagula dhaqmo guryuhu xerye military ma aha haddaad un guriga markuu odaygu soo galo awaamirun uu bixiyo islaantu markay soo gasho awaamirun ay bixiso carruurta wixii awaamirtaa khilaafa xer ciqaabeed un la mariyo mid guri lagu xidhayo mid la garaacayo mid wax kale la sameeyaba ma aha si saxa sida sax ahi waxa weeyaan ilmuhu waxbuu fahmi karayaa kow in la isku dayo in la qanciyo mas'alada waddannadan aynu nimi weynagaga fiican yihin waxaad arkaysaa qof weyn oo ilmo yar wata oo u sheekaynaya oo u sabrayo ilmuhu carcararayo kolba meel istaagayo intuu soo qabto wax u sheegayo waxani waa mamnuuc ma fiicna kani lama ogola wax u sheegayo waa yahay leeyo raacayo laakiin masaladaasi inta badan waxay ku salaysantahay wax sabir la yidhaahdo iyo dulqaad soomaaligana waa meelaha habaarku kaga dhacay ninka soomaaliga la yidhaahdo inuu dul qaato ama wax u sabraa waa meelaha haddaynu sabrayno dee bagaashka iyo badaacadda iyo adduunyada loo kala lahaa mooyaane sunnaha nebiga loo kala lahaayoo lagu noolaan lagama dhadhacsana maanta salaantaasaa lagu dhergayaa cali bin abi aalib inuu yimid uu ka yidhi saaxiib alciyaal baan ahay maciishadii baa igu adkaatay markaasuu yidhi lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi malaha salaadda fajr kadib ayaad seexataa buu ka yidhi markaasuu yidhi mayma seexdo lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinnan buu ka yidhi malaha qofkaa da'weyn markaad la socoto ayaad hor socotaa buu ka yidhi haddana hor martaa markaasuu yidhi may haddana markaad ducaysanaysid ma laga yaabaa inaad labadaada waalid ilaahay dembidhaaf aanad u weyddiin markaasuu yidhi haa markaa birtaa arsaaqadda kaa xidhay waa taase labada waalid ducada ku dar buuhi arsaaqaddu ay kuu furmiyeen meelaha innagu imika wax ma ka egeegna ya waxaa ka mid a waxyaabahan muhiim ka dhigaya wujuudu bacdi alamraad wa sababuhu taqsiiru fi tarbiya cudurrada bulshadeenna haysta waa gaboodfalka lagu gaboodfalay rabbaayadda biyihiisa badi deedna jaarkaaga la ogow oo ka warhay ama gaadhsii iska daa jaar in la ogaan inuu ka warhaynee bal soomaalideenna maanta maalinta keliya ee jaarkeenna carruurteenna u diraysa ay u soo ogaadaan balleeg waa maxay leedhkan xaafadeedoo keliyaati ka go'ay gurigeeyo keliyaati ori cabdi kaale aaba waa maxay leedhkan xaafadda keliyaati ka go'ay jaarku inay nala qabaan orod soog orod jaarkay orod shaqadeeyay orod soog xaafad keliya ka go'naan maayo wala wada qabiye ama shirkadu way ka sheekeen walaa aryaa leedhku ku go'ay maanta maalmaha noo go'ay dawligiidin ma soo dhaco waa shirkada abu ku go'ay la ilaaha illa allah la ilaaha illa allah